baahinta waxa soo qayb galay shirkan jiraayda galabta shirkan jiraayda galabta waxaan rabaa in aan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo dunida ka joogan dalka gudihiisa iyo dibadiisaba miyiga iyo magaaladaba aan kula wadaago saddex arrimood oo muhiim saddexda markaan dhameeyo sidii caadada inoo ahayd su-aaluna way inoo furan yihiin ilaa aynu su-aalaha ka dheregtaanna halkan kama tegi doono intaa kadib saddexda arrimood aan ka hadlayaan idiin sheegaya kow go-aamo cusub oo ka soo baxay arrimihii COVID-19-ka labo arrinta doorashada iyo shirka dhici doona ee madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladda xubnaha ka dowladda federaalka ee dhawaa furmi doona iyo halka qabanqaabadiisi marayso iyo qodobka saddexaad oo ah kiiskii badda ee ka socday maxkamadda cadaaladda dunida ee Heeg iyo ilaa hadda sidii procedure-ka iyo wakiisha la soo gabagaboobay idinkana inaan idinka yara brief gareeyo aan idinka warno haddaan ku horeeyo go-aamada ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya gaar ahaan guddida qaabilsan arrimaha coronavirus ee COVID-19 markii aan dhageysanay khubarada iyo aqoonyahanka iyo saintiiska iyo dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka intuba waxa ay sheegeen inkastoo aada loo dadaalay aada loo shaqeeyey lagu dadaalay afxirka iyo kala fogaanta iyo wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda fasax galay iyo iskuulladii iyo jaamacadihii iyo madarasadihii waqtigii go-aamadii hore qaatay haddana in khatartii coronavirus weli ay jirto haddii khatartii weli jirto macnaheedu waxa weeye inaynaan odhan karin intaan saddex usbuuc dalka xidhnay haddana ha isu soo baxo dabadeedna xanuunkii mar labaad u dib u soo laabto sidaa darteed dowladdu waxay xoojinaysaa go-aamadii hore uga soo baxay 2-3 Maarso ee ahaa in lagu dhaqmo si loo badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed waa ogtihiin sida uu inoo saameeyey hadday caasimadda tahay iyo hadday isteedyada tahayba sida uu inoo saameeyey korono waxaan rabnaa in lagu dhaqmo go-aamadii hore ahaa in la kala fogaado ahaa in la kala durko ahaa in afka la xidho ahaa in qof waliba halkiisa xil isku saaro goobaha shaqadu sidiibay sii ahaan doonaan hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha iyo goobaha laysugu yimaado sidoodiibay usii ahaan doonaan ay ku sii jiri doonaan fasax 2 usbuuc sidoo kale waxaa la rabaa waxaynu soo gaaray tallaalkii iskuullada iyo jaamacadaha iyo madarasadaha macalimiintooda saddexdaba waxaa la farayaa 2 usbuuc inay isku tallaalaan iyagoo iska tallaali doona isteedyada iyo 17 degmo ee gobolka Banaadir waxaa la diyaariyey gobolka Banaadir oo keliya 9 meelood oo tallaalku ka socdo 2 usbuuc in laysku tallaalo si loo badbaadiyo nafo badan waynu jecelnahay waynaan rabin inaynu weyno culimada waxaa mar kale lagu celinayaa masaajidadu inay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda kala fogaanta afsaarka weyse qaadashada oo qof walba gurigiisa kusoo weyse qaadanayo in la ilaaliyo saluu birixaalikum si nafa loo badbaadiyo dadku in ay kala fogfogaan ku tukadaan haddii ay lagama maarmaan noqotona guryahooda ku tukadaan in ciidamada amnigu ay gutaan waajibaadkooda oo ay fuliyaan awaamiirta ka soo baxday xukuumadda ciddii u hoggaansami weydana ay tallaabo sharci ah ka qaadaan ciidamada amniga waxaa la farayaa in ay go-aamada fulintooda iyagu u xil saaran yihiin waan adkaynaynaa sababtoo ah waxaan rabnaa in xanuunkii oo weli inagu dhex jira in aynu xakamayno oo aan yarayno oo aan sida aynu ku dhaafay lahayn markii sidaa darteed si aan uga gudubno waa inaan adkaysano 2 usbuucoo dambe dhammaan wasaaradaha ay khusayso arrimahan waxaa la farayaa iyaguna inay qaybahooda ka fuliyaan hadday isteediyada tahay iyo hadday gobolka Banaadir tahay iyo hadday wasaaradaha federaalka tahayba hoteelada maqaaxiyaha madarasadaha jaamacadaha
garoomada diyaaradda shirkadaha private-ka ah dhammaantood hala faraya iyaguna inay ilaaliyaan kala fogaanta iyo inay dadku guryahooda ku soo shaqeeyaan. Intaasi waa go'aamada COVID-19. Waxaanu rajayn doonaa in loo hoggaansamo laba usbuuc. Insha Allah waxaan rajaynaynaa laba usbuuc kadib in wax badani inoo fududaan doonaan, inagana fududaan doonaan, xanuunkuna sidii dabaysha uu ina dhaafi doono ilaa yeemarkii. Intaa kadib waxaan u gudbayaa qodobka labaad si aan u soo koobo oo ay su'aaluhu inoogu fududaadaan. Qodobka labaad waxa weeye doorashada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xalayto waxa uu soo saaray casuumad uu ku casuumayo madaxda dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka in laysugu yimaado shir 22-ka bishan Maarso oo ku beegan Isniinta. Shirku wuxuu ka dhici doonaa Afisyoni Center, xarunta Afisyoni oo ay leeyihiin ciidamada qaranka Soomaaliya. Xarunta Afisyoni Center ayaa loo diyaariyey, waxaana hawsha qabanqaabadeeda iyo diyaarinteeda ku hawlan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaan rajaynaynaa inaan dalkani oo inoo ajanda noqon doonta saddex kelmadood oo ah doorasho, doorasho, doorasho. Waxaan runtii aad uga xunnahay iyadoo dalku doorasho aadayo in siyaasiyiinta qaar ay ku mashquulaan inay sameeyaan isbahaysiyo, isbahaysiyadaasoo ah doorasho la dirir. Isbahaysiyada doorasho la dagaalanka ama doorasho diidka ahi waxay inagu celinayaan jid qaldan iyo jid dib u dhac. Waxaynu ka soo gudubnay caqabado badan. Caqabadahaynu ka soo gudubnayna waa tan hadda guusheeda ay muuqato ee ah dalkeennii maanta in loo arkayo dal ka soo baxay burburkii iyo jabkii iyo qaranjabkii oo u soo gudbaya dal dhisan oo hay-adihiisa ay wada dhisan yihiin. Dastuuriga ahaa intaynoo dhimanna oo inoo dhammaystirmi doonta. Haddii aan halkaa ku nuuxnuuxsado, dowladdu waxay diyaar u tahay in sida ugu dhaqsaa badan doorasho loo aado. Sida ugu dhaqsaa badan 17 September heshiiskii waan haysanaa, labada aqal ansixiyeen, 16 February guddidii farsamadana waan haysanaa. Waxaan rajaynaynaa in wixii ka dhiman la dhammaystiro. Guddida farsamada waan ugaan guddoomiye u ahaa, waxaanu soo qorsheynay ajendaha shirka. Wuxuu socon doonaa laba maalmood, Isniinta iyo Talaadada. Labada maalmoodna waxay noqon doonaan in lagu ayido oo lagaga wada hadlo sida loo dardargelin lahaa, loo ayidi lahaa 17 September iyo 16 February, iyo madaxdu inay wada hadlaan oo ay sidii dalkani doorasho u aadi lahaa ka wada hadlaan. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay dowladda ku kaalmeeyaan ducada iyo taageerada si aynu dalkani u noqdo dal qani ah oo shidaal leh oo barwaaqo ah oo maantaba soo dhacsaday oo xorriyadiisii iyo madax banaanidiisii ay meel fiican marayso. Dowladdu waxay diyaar u tahay wherever, meel kasta ha ahaato, xataa haddii la yidhahdo badda dhexdeeda, kaalay badda dhexdeeda waa imanaynaa si dalku doorasho u aado. Haddii la yidhahdo badda dhexdeeda ha lagu shiro, waxaan diyaar u nahay si dalku doorasho u aado inaanu nimaado. Doorasho, doorasho, doorasho. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo shirkaygan jaraa'id kiiskii Hague yaal. Waa taqaanin kiis maxkamad ku jira, lagama hadlo sababtoo ah waa maxkamad, waa gar, garna laba qof kama wada qosliso, kama hadlayo. Laakiin waxaan ka hadlayaa shalay warqad ka soo baxday dowladda aan jaarka nahay iyo deriska nahay Kenya. Warqaddu runtii waxay ahayd warqad aan ka turjumaynin ilbaxnimada dowladda. Kiiska la ysku hayo iyo waxa warqadda ku qornaa ismaay lahayn. Waxaan xasuustay markaan warqadda akhrinayay iyo sida ay uga qaadatay
maxkamada uga baaqatay dowladda Kenya. Nin odaya oo weynaaday oo cimriyay ayaa wuxuu arkay nin dhalinyaraha tacab ku jiro beer falayo, marka gabadh qurux badanna u doonan tahay, marka wuxuu rabay inuu gabadha ka qaado. Gabadhii weli ma guursan, gabadh buu rabay inuu ka qaado. Marka si uu isu muujiyo inuu nin dhaqaalena haysta yahay, nin indhabeel baa la odhan jiray, indhoo lagu ahaa, indhihiisuna fiiqan yihiin, gamuun buu geed ku soo taagay ama fallaadh. Markuu geedkii ku soo taagay ayuu wuxuu ku yidhi gabadhii si uu isaga dhaadhiciyo inuu nin khatara yahay, geedkaas waxaa guntiisa ku taagan, ma gamuun ku jabay baa, ma fallaadh ku ganan baa, ma atoor gadoodaa geesihii mid kaga tegay, bal geedkaa waxaa ku yaala sheeg. Dadkii waa isugu yimaadeen oo geedka halkaa ku yaala yaa garanaya waxa ku yaala, isagaa ku soo muday moogta. Dabadeednayna keena buu yihi waxaan tusayaa inuu nin khatara yahay oo indha fiiqan wax kasta arkaya. Intii ay sii socdeen baa sawintu ka soo maqnaa hal geel ah baa geedkii iyo dadka dhexdoodii fadhiisatay. Gabgabtiiyo iswaalkii wuxuu guudka kaga dhacay hal fadhida gelgelisha uu ka sokaysa geedkii. Geedka sokadiisii hal weyn oo fadhida ayuu dusha kaga dhacay. Ninkii lahaa gamuun geed ku yaallaan arka. Bortoqoladii Kenya intaan maxkamadiiba la gaarin waxay ku dhexdhaceen jidka dhexdiisii. Way tegi waayeen maxkamadii, hadallo deelqaafa way ku tuureen. Annagu maxkamadda waa taageersanahay, go'aankeedana waa taageersanahay. Wixii ka sababtay markaad kiiskaaga maxkamad geysato waa inaad aqbasho wixii ka soo baxa. Laakiin walaaladeen waxay diideen cadaaladdii, waxay diideen maxkamaddii caalamiga ahayd, waxay ku doodeen in maxkamaddu aanay tixgelin 2009 heshiiskii dhacay. Warqadoodii shalay waa wada akhriyeen. Qodobka saddexaad waxay dhahdeen maxkamaddu ma tixgelin MOU-gii 2009 dhacay oo ay ahayd inaanu bannaanka ku heshiino. Ay Soomaaliya aqbashay, Soomaaliya ma aqbalin 2009. Golaha shacabku iyo Nana Masli aqlabiyad bay ku diideen MOU-ga, aqlabiyad bay ku diideen heshiiska. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa dowladda Kenya Soomaaliya inaanay marna aqbalin heshiiska ay ku doodayaan ay leeyihiin maxkamaddu ma tixgelin. Marka noo eego qodobkooda saddexaad, waxay nagu tilmaameen expansionist, dad raba inay Kenya qabsadaan, midna dad raba inay weeraraan, midna waxaanu nahay dowlad nabadeed, dal nabadeed, dal jecel darisnimada. Laakiin haddaanan intaa jeclayn maxkamadba maanaan tagnay peacefully and according with justice, in cadaalad iyo qaynuun lagu kala baxo. Waa aniga idin ku lahaa ilbaxnimadu waxay ku jirtaa sharciga oo lagu kala baxo. Waxay yidhaahdeen annagu diyaar ma nahay, warqadooda saasaa ku qornay, annagoon diyaar ahayn baa nala gaaday qodobka 14-aad. 2016, 2015, 2021 hadda marayno, lix sannadood waxa lagu diyaarin waayey, ma aqaan waxa lagu diyaarinaya hadda. 6 years haddaad ku diyaar garoobi weyday. Waxaasoo dhan waxaanu arkaynaa dad aan cadaalad rabin, laakiin annagu cadaalad baan rabnaa, darisnimo wanaag baan rabnaa, nabad baan rabnaa. Waxaan rabnaa in lagu kala baxo sharciga, waxaananu ka warsugaynaa maxkamadda cadaaladda adduunka iyo go'aankeeda. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaan rabaa halkan inaan uga diro salaam, hambalyo iyo mahadnaq tiimkii difaacayay baddeenna ee joogay Heeg, ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenku Mahdi Guuleed, looyaradii iyo xubnihii dowladda ka socday ee ka qayb galay, ee aan nasan habeen iyo maalin ee soo jeeday, ee u soo jeeday dhacsashada xuquuqda Soomaaliya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, su-aaluna waynoo furay.